مسؤولين او كراغري قام برخة تامة حرسي بطون حوغيها عدالة دوقة بسن حسبيق وداني نور الدين إبراهيم ديني حوغيها دوليستي عودة يسدو كلا حديريا حسبيق وداني اوقا بسن ودامة عربتا عم باسطور صفينا اياسا كهيرتي سعودة لغو كأيتمي ديگانا دا دنكا باريكا بيغن مغالة درغيسا ايس لغو بالكامرو ديچه ايسي دا حبسامي دا اوقا سعوني سو قادشة دا كاركو عد بحنت دور رشدا يغونا شعبيك ديگانا دا كودقن kuboorinay inay isugu soo baxaan goobaha kayuga loogu jiro qaadashada kaarka codbixinta isla markaana ay ka faa'iideeyaan fursada kooban ee xilligan ay haystaan socdaalkani oo ay ku gaaraan bixiyeen mas'uuliyiinta xisbiga wadani ka tirsan deegaanka ay ka mid yihiin Haleeya Diinqal Dhubato iyo sidoo kale deegaanka hoos imaada degmada Laaskeel ee Darburug iyaguna xog waran ka dhageysanayay horjoogayaasha goobaha qaadashada kaarka codbixintu ka soconayso waxana ka mid ah weedhiha ay goobta ka jeedinayeen sidan agajid badan oo runahaanti shacabku ay ka agajideen inay ka qaadashada waa maalintii saddexaad ilaa hadda 110 ama 108 ayaa qaatay runahaanti waxa ka muuqda shacabka jamhuuriyadda oo dhan ama gobolkan maroodi jeex agajid badan iyo niyad jab waxaan ugu baaqayaa inaan ka niyad jabin oo ay kaararkooda qaataan hadii deegaankii hore nagu xumaaday baarlamaankii hore nagu xumaaday dawladdii hore nagu xumaatay insha Allah ta'ala mid ka khayr badan oo wanaagsan ayaynu gacanteena kula soo bixay deegaan xor oo xalaal ah inuu dhisan hakan iyo jabina kaarkiina qaata intaad hadhow toole ciidil kaambiye lahayd muxuu ahaayay imika qaado muwaadin u soo bax kaarka qaado gaar la iskeel waxaan leeyahay ama reer Cabruq shan kun oo kaarba degmada laga qaatay ee soo kaca oo soo baxa oo qaata kaarka in dhanka kale waxaan maxay tolay jirtaa in wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirre uu ku sugan yahay in muddo gobolka Togdheer halkaasi oo si wanaagsan iyo wajiga fiican oo kal furan ay bulshada reer Togdheer ku qaabileen waxaad moodaa in tacaddi uu halkaasi ka dhacay oo dad shacaba oo rayida lagu xirxiray waxaan ugu baaqaynaa in maamulka gobolka Togdheer taliyaha ciidanka biliiska intaba saddexaasi mas-uul ayaan leh in Suldaan Indhacase in Cali Guray in nimanka la sii daayay halkaas ku xiran oo xurriyadoodii ay helaan in guud ahaan shacabka reer Soomaaliland ku dhaqan labada gobol ee Togdheer iyo Murud Jeexna waxaan leenahay war soo baxa oo ka soo kaca oo xaaladahan adiga dalka jira ka yidoola oo kaarka qaata oo codeey xariga xaq darrada ee markasta ku dhacaya hawlwadeenada taageerayaasha madaxda mas'uuliyiinta xisbiga wadani maanta dhaliili mayno oran mayno maxaa loo xiray iyo xurriyadooda loo soo celiyo laakiin waanu dhiirigelinayna taageero kaste ama mas'uul kaste ama madax kasta oo xisbiga ka tirsan waxaan ugu baaqaynaa waqtigii kooxdan dalka haysata ay dhaafaysay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala awoodiisa ku dhaafinayay ee shacabku taladooda iyo tamartooda iyo turuqooda ay ku dhaafinayeen muddo saddex bilood ka yarba u hadhay waxaan leenahay ku samra waana xukuumad iyo xisbi sii dhacaya xadhiga maciinsanaya aku niyad jabina gacantiina maalinta doorashada kaga ciil baxa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mas-uuliyadda aanu u haqaltaagno inuu ka dhigo mid dalya dadba cadaalad ku hoggaamisa shicibka Soomaaliland inaan ka bari joogo iyo ka galbeed joogaaba wanaag iyo walaalnimo waarta ay ku wada noolaadaan madaxweyne daacada oo dalkan iyo dadkan horumariyana ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu noo dooro وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في على ميجا سومالي كيبل مجرد رقيسة